xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta si xaafada kula hadlayay magaalada Burco ayaa waxay si adag uga hadleen mool ay sheegeen in laga dhisi lahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ay ku eedeeyeen inuu iibsaday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliland Cali Mareexan iyaguna baaq u diray xukuumadda Soomaaliland waxa hadalladoodii ka mid ahaa hadlaynaa arrimihii degmada gaar ahaan guryihii bileyska meeshii annagana lagu dhacay umadana lagu dhacay layiri mool baa laga dhisayaa oo haddana laga dhigay qolo yaryar oo aan magaalada anfacin waxaanu baaq dheer u diraynaa xukuumadda iyo shirkadda dhisisaba shirkadda dhisisaba waxaanu leenahay guryaha sharci darradaas ka bilowday halka ay marayaan ku jooji xukuumaddana waxaanu leenahay dee magaaladii Burco olomaayarun baanu ku ogeyn dhacee wasiirra ku darsamay dhacayaaye laba nin oo ilmaadeera dee magaaladii Burco iyo qarankiiba u shuraakoobay oo ninna maayar yahay ninna yahay nina wasiir yahay Burco wax yeelay aanu ka qaban dhismaha wax laalay waxaan runtii aan ka ognahay ma jirto meel khaldan uu marayaa sababaha uu ku khaldiyay waxaa ka mid ah horta marka hore in moolkii halkaa lagu talagalay in ummadda laga dhexaysiiyo oo ganacsatada iyo bacdayaasha iyo ay ka wada muuqdaan ee saddex dabaq ahaa waa qabyo uu beenoobay ee la soo sawiray ee wasiirka arrimaha howlaha guud uu ka taagay guryaha danyarta laga raray ee booliiska ahaa in moolkaasi waa dhicisoobay oo saddexda dabaq way beenoobeen mar labaadka waxaa khaladka laga jiray waxa weeyaan degmada sharciyadda institution-ka duu shaqeyn waayo waxa weeyaan waa wax khaldan dowladda hoose waxay leedahay sharci waxay leedahay ummadda xaqsoor qofka danyarta ee nusboloorka jeexanaya uma jeexno haddii aan la siin warqad jeexiseed iyo ogolaanshiyo muwaadin oo cashuura qofku wuxuu dhulka ku mulkiyaa waa sharci aanu nahay aqlabiyadii golaha deegaanka halkan maanta waxaanu isugu nimi arrin muddaa ka soconayay degmada Burco golaha deegaan ahaana wax aanu imika debedan ku safayno aanu garan laana halkan sida dadku la wada socdo dhul bacdayaal degan yihiin oo ku wareegsanayeen baanu madaxweynaha ka codsanay inaanu dadka u soo qayno madaxweynuhu wareegta golaha deegaanku wuu fadhiistay wareegta madaxweynuhu uu ku soo saaray in golaha deegaanku guryaha booliska iyo guryihii iskuulka egsiyaad loodhan jirayba aanu soo qayno gacanta dowladdana aanay ka bixin amar xaasil nin wasiiraba noo yimiyo warqad sita wuxuu yidhi aniga laygu soo wareejay taa usitayna waxa ku qorneyd gacanta dowladda ayay ka bixin dhulkaas ninkaas wuxuu nagu yidhi guri moolo baan idinka dhisaya meesha dowladda hoose ahaanaan idinku soo wareejinayaa dabadeedna waxaanu allahuma balaqtu dee hadday saasu jirto dee noo dhis sidaanu halkii ugu ogeyn halkaa waxaana loogu sawiray board fogeria oo guryo isa saarsaaran ay ku sawiran yihiin waanu ka hoos khudbadeeyo wuxuu yidhi siyaasaddii madaxweynahan fulinaya madaxweynahana wakiil kaga ah inaan moolkaa dhiso annaga waana la khiyaameeyey madaxweynihiina waa la khiyaameeyey magaciisii amar xaasil meeshii waxay ugu xiibsiibatay maqsinno yaryar oo onodkaa inuu u googooyo sida naloo sheegay lacag afar milyuun oo dollar ah ayuu ninkaasu meesha ka ururiyey jeeb ay ku dhacday in anagu al aana ma hayno maanta waxaanu halkan isugu nimi annagoo 13 xildhibaana si aanu baaq ugu dirno dadweynaha iyo xukuumaddaba meesha guryaha booliiska ahayd oo go'aanna aanu ka qaadanay waxaanu go'aan ku qaadanay anaga 13 xildhibaana in la joojiyo guryaha maadaama aanay sharci ahayn oo laga bedelay sidoodii qaabkoodii hore ee madaxweynuhu soo saaxayna ay ahayd mool si kalena loo bedelay bilaa sharciina lagu dhisay guryaha soo bilaa sharci shirkadda waxaanu leenahay laga bilaabo maanta waa inaad joojisaan madaxweynuhu wuxuu soo bixiyey mool uu yidhi suuq ha noqdo moolkii naqsadiisii iyo hawshiisii waa la dhameeyey sidaan moolkii uu sameeyey meeshii Cali Mareexan baa iibsaday afar iyo konton bakhaar buu ka dhigay dad sici buu ka yimiyey ee lixlix qol buu u jaray mulkiyad muu siinin shirkadda najaxa dhisasa waxaan u sheegaynaa inay halkaa u marayso ay ku joojiso qoraalkiina waa kaas waxaan ku saxanay 13 xildhibaan waana dumiyeena waana sharci darro guryaha halkaa laga wada waa sharci darro haddii cid la siinayo dadkii lahaa ha la siiyo bilayska ahaa ha la siiyo ee xaqa u lahaa ha la siiyo waxaan u leenahay hantidiina hayse gelinina meel aan sharci lahayn waraaq dowlad hoose balaha lagu dhisay jeexis balaha cashuur ma laha mool bay ahayd afar iyo kontonkaa wuxuu cali siiyey lacag afar bilyan ah afartaa bilyan dee ma wuxuu ugu ololeynayaa xusbi ma isagaa qaatay war waxaan leenahay ha lagala xisaabtamo hantidaa uu halkaa geliyey ka qaaday ummadda ha lagala xisaabtamo ama hanti qaranka ku dhacda ha noqoto ama dadkii lahaa ha loo celiyey shirkadana waxaan leenahay maanta laga bilaabo meeshaasi waa joojin wataa warqadi 13 xildhibaan aan ku joojinay haddaa amarka u dhigan lagu laan weydaa lacag astaanu gelin lacag xildhibaanadii hore sheegeen qorshaha dhulka wuxuu ahaa in laga sameeyo guri mool ah oo ka kooban 900 meherdood dhisme saddex dabaq ah
sidoo wasaaradda howlaha gudnaqshada ay ku soo samaysay ee aanu qandaraaska ku bixisay ee shirkadda qandaraaska lagu siiyey, maadaama wixii heshiiska lagu galay la bedelay oo dhulkii laga dhigay dhul bakhaaro yar laga dhigay, waxaanu go'aansanay in la joojiyo. waxaanu kale ummadda u cadaynaynaa digniintadii madaxweynuhu soo saaray ee wasiirka howlaha guud ugu dhiibeeyey. waxaa ku qornayd dhulku kama bixi karo gacanta dowladda, dhulku kama bixi karo gacanta dowladda, mana geli karo gacanta dowladda, oo dadweynaha lagama iibin karo, lamana siin karo. wuxuu ahaanayaa dhul dowladeed, suuq dowladeed buu ahaanayaa, baa ku qoran digniintada madaxweynuhu soo saaray. waa nasiib darro in amarkii madaxweynaha uu jabiyo wasiirkiisii howlaha guud. waxaa mudooyinkii u dambeysay si soo taraayay baaqa, cabashada iyo weliba qaylodhaanta ka soo yeedhisa shacabka Soomaaliland oo ku aadan in wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Soomaaliland Cali Xasan Cali Mareexaan uu iibsaday dhulkii danta guud ahaa. Xariir Maxamed Koosar, wararka TV-ga caalamiga Star, magaalada Hargeysa.